بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا أستاذ نوريس عبد الله كرامة إذا سوق بنا برنامج كوح برشاد أكمل أكاديمي أكمل أونلاين وكورس يعني كوساف سنة كريتيفتي أيديا كهرهان كريتيفتي أوف كلا هل أبور كمركاسي كلركا أم وح مركاسي لو يقانو كلا هارموني سيان مركاسي كلركا أم قسو حضن لي أو سيوري أها قاعدوين كمركا استعمالين أن أمركا أو أبلاي كرينو أما أو استعمالو إلستريتر كا أو مركاس برنامج مركاس كوف لينايا قاعدوين كاس أن أمركا كو استعماشين أو حمركاسي أن سمينينا لور قاعد أو مركاس كمد أقاعدوين كاسي تسالحان وحمركاس ميشان أن سوق هذني ريكتانجل ريكتانجل كانو حاو باهانا هاي إن مركاسي أن كبدح أبورتو أن كل رضا مركاس أو باهانا هاي أنا هو مركاس استعمالا ريكتانجلو سي أن مركاس لود أكاقا خالتو كلك مركا أو باهانتا هاي illustrator ka wuxuu leeyahay qaybo farbadan oo markaas color ku siinayo sida aan soo barnay waxa markaas jira color swatch waxa kale oo markaas jira color kale oo markaas si gaar ah markaa u isticmaali karto swatchada kamid ah waxa kale oo markaas ku siinaya color guides tusaale ahaan hadii aan markaa u baahanahay in aan markaas soo bandhigto colorada illustrator ku leeyahay iyo waxyaabaha markaas aan ku qabsan karno waxa markaa aadaya windows kad waxa markaas aad doonaysa tusaale ahaan color oo color ka caadiga ah waxaa markaa isticmaali kartaa color guide waxa kale oo isticmaali kartaa color theme kan waxaad markaas aad keli kartaa color wheel-ka laakiin waxa u baahan tahay in markaas Adobe ID aad haysato isla markaas aad ku xirnaato Adobe Cloud internet-ka markaas uu ku furan yahay waxa markaas aad isticmaalina ama intaas kaga marmi karna color guide inaad isticmaalno color guide-ka wuxuu markaas noo fududeynayaa qaacidooyinkii markaas ahaa harmony color inaad markaas ku apply gareyno meeshaan tusaale ahaan qaacidooyinka analog, complementary, monochrome iyo wax markaas la midka ah si aan markaas uga balaay gareen faa'iidadaas waxa markaas soo qaadanaya color guide kadib waxa markaas doonaysa kalarka u baahan tahay oo ah hoyugi hoyugi markaas heshid kadib waxa markaas ka sameysan kartaa kalar kasta u baahan tahay sida aan u soo sheegnay tusaalan waxa markaas furaya meeshaas waxa markaas arkaya faa'iidooyinka markaa ku qoriyeen is markaas ay diyaarsan yihiin hadaa u baahan tahay kalarkan complementary giisa waa kan kalarka aad noo dooran hadaa u baahan tahay kalarkan complementary asoo laba ah waa kan waxa kale oo heli karnaa split complementary waxa kale oo heli kartaa tusaale ahaan analog waxa heli karnaa monochromatic asoo markaas ah hadii markaas aan u baahanahay kalarka monochromaticis inaan helo waxa markaa dooran karaa monochromatic waxa markaa arkaysa kalarka asoo markaas monochrome lagu siiyay 1, 2, 3, 4 lagaaga sameeyay hadii aad u baahan tahay intaas in ka badanna meesha markaa furto waxa heli kartaa asoo markaas monochromatic 2 ah tusaale ahaan hadii aan markaa kalarka monochromaticis aan soo saaro waxa markaas si qaadanaya kan oo waa koobiyeynaya kadib waxa markaas aan koobiyeynaya mid kale oo 4 xabbo rabaa inaan ka dhigo mid kale markaas si koobiyeynaya waxa markaa arkayna 4 oo rectangle mesh uu yeelo waxa doornaa rectangle kan yaan kan waa ki originalka waxa markaas isticmaalaya kalarka nooca markaas uu yahay inta hadan waa si doornaa waxa heli kara kalar kale oo markaas noocaas ah waxa kale markaas ka sii heli kara kalar kale oo markaas noocaan ah waxa markaa arkayna kalarkii oo markaas ahaa kafeega in markaas laga sameeyo soo monochrome ah sidaas oo kale waxa markaa isticmaali kartaa kalar kale hadii aad kan u baahanahay kalar kale isticmaali kartaa kalkan si caadi ah xataa dooran kartaa kalarka markaas meeshaan oo ah inaad fill kalarkiis aad wax bedeshid hadii kale waxa markaas aadi kartaa kalarada aad markaa u baahan tahay oo swatchiska inaad meeshaan ka soo doorato hadii kale waxa markaas isticmaali kartaa kalarka aad u baahan tahay oo markaas hue ah adoo markaa isticmaalaya color wheel-ka meeshaan ku yaalo oo qoranta edit or apply colors markaan ku dhufto edit or apply colors waxa markaa arkaya qaacidooyinkii aan soo sheegnay waxa aasaasigu ahaa salaan hashka oo laga soo gaabiyo hue s oo markaas laga soo gaabiyo saturation iyo b oo markaas laga soo gaabiyo brightness oo markaas u dhigma value-ga ilaa brightness ka dhila yareeyo iyo hadii la badiyo inta markaas waa soo sheegnay sida darteeda waxa markaas hadda ah heli kartaa kalarka ina markaa bedeshid tusaale ahaan hadii markaa u baahan tahay hue ina markaas bedeshid waxa markaas gudfunaysa meeshaas oo kalar qoran tahay kadib waxa markaas dooran kartaa kalarka u baahan tahay in markaas aad isticmaashid tusaale ahaan waxa markaas u baahanahay kalarkan oo markaas ahaa cagaarka tusaale ahaan cagaarka markaan doorto oo aan okay dhaho cagaarkan waxa markaas hadhoodi aan ka sameysan karaa inta markaa u baahan hadii u baahan tahay si manual ah u sameysan kartaa saturation-ka iyo brightness ina markaa wax ka dhintid hadii kale illustrator-ka almost waa ku diyaariyay oo mar hore intaad markaas ka heli kartaa colors-kaas kuwa markaas aa ugu baahan tahay hormoonka haddii aad markaa ka isticmaashid tusaale ahaan monochrome oo markaasi monochrome 2 ah arkaysaa kalarka inta markaas laga dhigayo oo nooc ah waxaa markaa tiraahdaa kadib okay kadib waxaa markaas isticmaalaysaa sida hadda oo kale waxaa soo koobiyeynaysaa rectangle-adaas si aad u dhigto markaasi ku fududeeyo in dib u isticmaashid kalarka
waxa markaa doornaya midkan, waxa markaa arkaysaa inaan kalarkii aan ku shubaayo adigoo markaasi kaliya isticmaalaya inaad markaa kalik siisid kan had monochromatic 2 waaye, waxa markaas heli kartaa kalarka markaas intaas ka sii badan oo markaas wuxuu ku sii ilaa 5 xabo ah. Waxa markaas arkaynaa haddii aan markaa midkan doorto monochromatic u sameeyey, haddii aan markaasi aan midkan ku darto tusaale ahaan kalarka aan markaa ka sii isticmaalo oo kalarkan intaa markaas dhigaya, oo waxa markaa haddana dooranaya kalar kale inta haddii aad u baahan tahay waa ka dooran kartaa kalarka u baahan tahay oo meeshaas waa ka isticmaali kartaa. Laakiin waxa markaasi kuu sahlan inaad tiraahdid edit, kadib waxa markaasi aan dooranaya kalarka. Haddii kalarka meesha aan ku dhibaa inaad markaa ka doorato, waxa markaa isticmaali kartaa kalar weelka aan hor u soo aragnay oo markaas tutorialkii kan ka horreeyay aan ku soo sharaxnay. Waxa markaa arkaynaa kalar weelka in markaas asigana noo saamaxayo kalarka u baahanahay in markaas aan ka doorno adoo markaas jiijiida slidekan ama marba meel u soo badinaayo. Waxa markaas aad heli kartaa kalarka markaas aad u baahan tahay. Tusaale ahaan haddii aad markaas inta imaado arkaya kalarkaas inaad helay, haddii kale intaad markaas tagaysa, haddii kale intaad markaas tagaysa kalar wheelkan waxa markaas isticmaali kartaa inaad ka dhigtid inaad brightness-ka midka uu ku soo bixiyo amaba in markaas saturation-kiisa uu ku soo bixiyo. Haddii aad u baahan tahay brightness-ka, brightness-ka kufunaya arkaysa kalarkaaga oo brightness-ka inaad meesha markaa ka heli kartid. Tusaale ahaan haddii aan kalarkaas markaasi oo pinkiga ah aan doorto, waxa markaasi aan helay kalarka hoyuuga ah. Kadib waxaad markaas isticmaali kartaa qaacidooyinka markaas aad u baahan tahay. Kadib waxaad tiraahdaa okay, kalarkaas marka aan doorto oo intaan ku dhufto wuxuu ku weydiinaya in markaasi gruubka lagugu seef gareynayo, waxaad tiraahdaa no. Waxaa markaa arkaynaa kalarkii haddii inta aan furno in markaasi sidaas oo kale asigana markaas laga sameeyey kalar markaas aad u fara badan, oo waxaa markaa arkaysaa kalarkaas in markaas monochromatic laga dhigay. Waxaa kaloo markaas aan arkaynaa kalarka in markaas shade laga dhigay. Waxaa kaloo markaas aan arkaynaa kalarka in markaasi complementary la isticmaalay ama tetrad, tusaale ahaan kalarka oo teriyaadkiisa ilaa iyo markaas waxaan ka isticmaalanaa teriyaad oo markaasi saddex ah. Waxaa markaa arkaysaa saddex nooc oo markaas isku soo baxaya kalarka in laga dhigay. Haddii aad u baahan tahayna waxaa markaas aad isticmaali kartaa teriyaad oo markaasi afar ah. Teriyaad kale ayaad markaa isticmaali kartaa asigana oo qaabkaas markaa u samaysano saturation-kii wixii markaas wax laga dhimay. Haddii aad markaasi mid ka mid ah aan qaadano, waxa markaasi aan ku isticmaali karnaa, waxa markaas aan ku isticmaali karnaa sidaas oo kale design-kaaga. Haddii aan markaa midkan doorto aan kalarkaas ka dhigo kanna aan doorto aan midkan ka sii dhigo kanna aan doorto aan kan ka dhigo, weli waxa markaas ku harsanaanayo kalar kale marka aanaad sii isticmaashid. Tusaale ahaan haddii aan kan le ka isticmaalo, waxa markaa doorto kalarkaas, kalarka hadda markaasi noo samaysan waa kalar harmony oo markaasi ah teriyaad oo sidaa hore u soo baranay teriyaadkana siduu u samaysmaayo casharkan ka horreeyay aan markaas ku soo qaadanay oo triangle ahaan u samaysmaaya. Sidaa darteeda waxa markaas doodi aad markaa ku ablaa garayn kartaa kalariskan. Kalariskan waxaa huwaala inay markaas yihiin kuwa markaas isku soo baxaayo. Haddii aan funaanadan aan markaa ku ablaa garayn kalarka, tusaale ahaan funaanadan haddii aan markaas funaanada aan ka dhigno kalarkan sidaas oo kale, haddii aan markaasi sharaxaadiisna aan ka dhigno kalar kale oo sida tan oo kale, haddii aan markaasi midkan dhexda ku jirana aan kalar kale ka dhigo tusaale ahaan oo markaasi kalariska oo ah kalarka hadda aan ku isticmaalo tedriyaadka, waxa markaas aan arkaynaa in funaanadii hadda kalariskan aysan diideynin sida markaas isugu soo baxayso. Adiga marka had iyo jeer waad bedbedeli kartaa oo waxaad markaa isticmaali kartaa hadba si aad isdayeysid kalariskaas bay ku soo baxayaan adigoo markaas had iyo jeer ka isticmaalaya kalaradii markaas hadda aan markaasi soo samaysanay. Meeshaas marka waxaan ku fahnay sida markaasi kalarka aan u abuuri karno islamarkaasna aad markaasi dib aad ugu isticmaali kartid adigoo markaa isticmaalaya qaacidadii markaasi ahayd kalar harmony. Hada wabilahi towfiiq waakhiru dacwaana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wa sala allahu calaa nabiyina muxamadin wacalaa aalihi waasxaabihi wa saxbihi wasalam.